waad ogtihiin waxa Soomaaliya ay soo martay, waad ogtihiin waxyaabaha ka dhici jiray ama ay suuragalda hadda inay ka sii dhacaan. Runtii cadowgaaga ma muujinayo inuu cadowgaaga yahay, waxaa laga yaabaa inuu isaga kaa dhigo adiga saaxiibka ama daawo adiga kuu timid, laakiin waxaa garan kara in kooban oo bulshada ka mid ah. Waxaad ogtihiin kuwa maanta na qarxinaya, kuwa maanta dhibaatada aad aragteen loo geysanaya, xilli dadka Soomaaliyeed ayaan fahmayn oo dhammaantood loo jadbeysnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamaysa dhahaya waa cadow, war waa cadow, war waa cadow iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay inay cadow yihiin, laakiin maxaa laga gaaraa MSA dumiyeen, MSA dileen, MSA ay naafeeyeen, MSA agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtideyda waxyaabaha forekiski la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantooman ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale na loo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idu ku badiyo, laakiin wixii bulshadeyda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adigaa iska leh dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay, ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad ribxayso, yaa ka damiin aha qofkaas? Kembanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka digay inayan ahay. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddayan damaanad lacageed bixinayn oo damiinolmaal ay bixinayso uusan jirin, ka taxadira hantidiin. Sidaasaan ayagana dhihi lahaa. Haddii waxaan rabay inaan munaafasabadan uga faa'iidaysto arrintaas, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhismo, sida aad ogtihiin. Wadada dii ka soo horjeeda hadda dhismeed waa gabagabo. Wadada garoonka stadiumkan idiin dhow, dhismaheeduna hadda waa socdaa. Dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho waa dhisi doonaa, waa nalayn doonaa haddii rabeedmo, waana dhirayn doonaa. Waxaan rajaynayaa maantadan February-deeda kale, iyadoo magaalada Muqdisho waxa ka soo haray dhismaheeda ay yaryihiin ama ayanba jirin, inaan gaari doono Ilaahay subxaana wa tacaala nabadan ugu gaarsiiyo. Taasi waxay ku suurageli kartaa sida ay hoboladu sheegeen in la bixiyo canshuurta, in la yacni laysgarab istaago, in mataqaanaa la garab istaago maamulka dowladnimo, maxaa yeelay dowladnimada beddelkeedu waa dumin iyo darxumo. Marka dumin iyo darxumo miyaan qaadanaynaa, mise dowladnimaan qaadanaynaa? Dowladnimaan qaadanaynaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay hiil iyo hoo. Dad badan ayaa inay xaqiijiyaan dowladnimada Soomaaliya qabri ugu jira. Wixii ay u dhinteen mataqaanaa qaar badan oo caruurteena ay u soo agoontoobeen, hooyooyin badan ay asay u qaadeen, in maanta si sahlan laysiga dheeldheelo wax la aqbali karo maaha. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin dardaarmayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa, waxaan idinku boorinayaa inaan dalkeenna u danqanno, dadkeenna aan u danqanno. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho oo ah magaalada ugu dadka Soomaaliyeed badan, ubadkoodu waxma bartaan. Marka hadda tirakoobka ugu dambeeyey
oo wasaaradda waxbarashadu ay sameysay waxay sheegtay sanadkan secondary-ga dugsiga sare ardada dhiganaysa inay ka badan tahay dugsiyada hoose. Taas macnaheedu waa garan kartiin. Taas macnaheedu waxay tahay sideedaba waxbarashada fasalka koowaad inuu u bataala rabaa oo fasalka labaad uu ka yar yahay fasalka koowaad. Maadaama caruur loo badan yahay, bal qof walba feeri ilmahaaga inta halkan fadhida, ilmahaaga kuwa yaryar iyo kuwa qaangaarka ayaa badan. Kuwa yaryar oo aan qaangaarka ahaynu waa kuwa iskuullada hoose dhigta. Haddii kuwaasi ay yaraadaan, macnaheedu waxa waaye iskuul lama aado waayo. Sababta loo aado waaye maxay tahay? Waxa waa iskuulladii ayaan la awoodin macnaha. Qofki $300 soo gasha, iskuulkuna waa $10 ama waa ka badan yahay. Marka makirada uu ku dhiibaya, meelma uu ku biilaa, ma waxbarashadu uu ku dhiibaa, waxa waaye waxbarashadii yacni nolosha ayaa laga doorbidayaa iyo kirada guriga. Sidaas ayay ciddii leh shan caruur ah ama lix caruur leh mid ayay suuragal tahay inuu waxbarasho aado, hadduu ugu batana laba aado, inta kale waxba ma qabtaan. Kuwaasaan rabnaa innaga inaan iskuullo u helno oo free ah ilaa laga gaarayo dugsiga sare ay ka gaarayaan. Meesha aanu socono waa kaas. Waxaan rabnaa caafimaad free ah inaan gaarsiino oo bilaasha inaan gaarsiinaan rabnaa. Munaasabadan caawa oo la yiraahdo free stress ayay u bixiyaan dadkii la joogay. Marka xafladaha noocan oo kale ah waa kuwa muhiim u ah bulshada, waa kuwa dareensiiya wadaniyadda iyo qeyrada ummadeed, waa kuwa dareensiiya. Si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa hoboladii dhammaan guud ahaan halkan ka soo jeedinaya yacni heesaha qeyrada leh, gaar ahaan kooxda Horseed oo runtiina dareensiisay dalkeennu inuu leeyahay dad u taagan difaacooda, dad u taagan yacni darxumo kasta inay ka difaacaan, dad u taagan. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, intaasaan rabay inaan ku gaabiyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.